maamulka gobolka banaadir ayaa beeniyey warar maalmaha laisla dhex maray ee ahaa in dhul dan guud ah ee ku yaala degmada shangaani lagu wareejiyey dad gaar ah. Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud Cumar Cali Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka ahna Duqa Muqdisho ayaa si wada jira u sheegay inay arrintaas mid been abuur ah, mulkiyadda dhulkana ay leedahay dowladda hoose ee Xamar, waxaana ay sheegeen in dhulkaasi uu yahay mid ay dhismihiisu gacanta ku hayso dowladda hoose ee Xamar. Waxaan u imaanay saakay meel aan sida caadiga ah shaqo ka wadanay, shaqadaasna waxaa waday dowladda hoose. Meeshan waa meel taariikhi ah, dadkuna ay wada yaqaaniin Sayid Barqash. Waa meel aanan lagu dhici karin oo aanan la damci karin. Haddii ay jiraan dad damcayna ay guryahooda la joogayaan maahane aysan maamulka la horyimaan doonin. Halkan waxaan gacanta ku hayso dowladda hoose, waxaa dhisoysa dowladda hoose, shaqaalaha jooga waa howlaha guud. Baabuurka ka shaqeeyey wuxuu ahaa cagafti dowladda hoose. Waxaan ugu talagalnay inaan xanaaneyno, waxaan ugu talagalnay inaan ka warqabno. Waa meel alkoliistayaasha joogi jireen, waa meel dadka tuugada ah ay soo geli jireen. Annaguna waxaan ugu talagalnay maadaama dowladda hoose ay ku dhegan tahay halkana ay wasaaraddii tahay in ay noqoto meel aan la soo gelin. Waxaa jira qabriyo laga qoday meesha oo aan fasax ka haysan dowladda hoose, dadka deegaankana aysan ka warqabin. Waxaan ugu talagalnay waxyaabahaasoo kale inaysan dhicin. Dowladda hoose ee hadda joogto waxay ka shaqaysaa danta guud inay dib u soo celiso. Goobtan waa jirdiiro ka mid ah jirdiirooyinkii dowladda hoose. Waxay ku dheggan tahay meesha la yidhaahdo Sayid Barqash ee taariikhiga ah. Waa meel yacni sida mas-uuliyiinta iga horreysa ay u sheegeen, sida ay sheegeen yacni taariikhi ah, yacni madxafkii ahayd, isla markaas xilligii burburka yacni si kale noqotay meel burbursan, meel dadka ahlow sharta ahu ay galaan oo dadka yacni wax dhaca ahu ay ku dhuuntaan, kuwa daroogada isticmaala ahu ay galaan, isla markaas uu soo galay damac gaar ah. Damac gaar ah waxaad ogtihiin goobo badan oo public ahaa ama dowladdu ay lahayd ayaa dad si gaargaar ah loo dhistay. Kuwa kale lama dhisan, laakiin dokumentiya loo sameystay been abuur ah. Kuwa kale damac ayaa ku jira ama galay, dad badan u galay. Marka si waxaas oo dhan looga hortago ayaa waxaan sameynay inaan yacni si loo muujiyo mulkiyadda dowladda inaan mataqaana wareejino ayaan ka shaqaynay. Hadday ahaan lahayd meesha hadda aan taagannahay, haddii ay ahaan lahayd xeradii weyneed ee dhulbixinta iyo gaadiidka dowladda hoose oo istaada Muqdisho kasoo horjeedkeeda ahayd, haddii ay ahaan lahayd meeshii baadiqabadka oo kawaanka gowraca bari ku dheganayd, haddii ay ahaan lahayd suuqa dayax ee gubadley, goobo kale oo dowladdu ay leedahay oo mas-uuliyadu ay naga saaran tahay xafiditaankeeda, ayaan iyadana sida hadda tanba aan u wadno ayaan rabnaa inaan gacanta dowladda ku soo celinno. Runtii in meesha ay dayacan tahay oo ay burbursan tahay oo goob cad ay iska taho qashiga lagu shubo kama turjumayso meel dowladdu leedahay inay tahay. Laakiin haddii meeshu ay sidaan oo kale wareegsan tahay, ay xafidan tahay, yacni cid kasta oo damci lahaydna yacni digniinay u tahay, isla markaas yacni waa adeeg bulsho oo dowladdu ay gacanta ku hayso oo dib u soo noqday. Marka sidaas ayaan ugu dadaalaynaa haddii rabbi idmo. Waaxdeenna dhismaha ama farsamada dowladda hoose ayaa hadda gacanta ku haysa, kuwa kalena runtii noo dhistay. Kuwa hadda cusub oo weli aan la dhisin aan doonayno inay noo dhisaan biidhnillaah. Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha iyo Television City, magaalada Muqdisho.